السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتو حانا ودا وحمد حقو في عن نهرت رؤوك ما بساش ايو تومتا تنتم لغو قارة قيد كاسنه ما ساقن واقيد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اسم دنتو في عيتيسكو ولا قهي لكرا ايو حانسكو درينا حبات اكونا حبات اكونا ايو كاستر اوليو iya castor oil ya walisku walisku shida gacantayda intu sida madaxiin ugu masaajeenaysiin oo isku soo noqonayna kan waxa la magaciisa linseed oo qaanta iyo bar linseed ah iyo xabad okuna iyo hal xabad tuun hal xabad oo weyn bugs weyn iyo basal iyo waxaan isku dara castor oil ya halo da isku shiida waa intu sina si ku soo baxeen sida umar sanay si naga cantayda ay inga tusina haye an qanta kastarolia habatu kuna iyo basal iyo waxaan isku dira tuun hal xabad tuun iyo linseed waa isku shiida kulligood marka isku shiido sidoo ku soo baxay ayaa aan tusinaa oo isku soo noqonayna sidoo ku soo baxa arkayna waa soo shiiday qaylada mashiinka in diida markaad waa arkayna saa maasha allah wuxuu dhan wuxuu soo baxa soo jale jaal ah jaala soo baxay markaad waxaa ku daraa oo kale shaan madaxayga waa gardho waxaa ku daraa sidoo iigu qoyo waxaan ku darsanaa olioliva ku darsanaa laba qaadaa ku darsanaa olioliva shaan madaxayga waa daraayo aada u angagaya tintayda waa tintaan qoyin oo siliga camal ah marka week kasta hal maalin haddaa marsatid maasha allah maasha allah biyo badanaa cabtid ukunna ku quraacatid waa ka helaysaa waxyaalo fiican waa ka helaysaa marka hadda waxaan sameynaa kaasaa ku darsadaa marka sidaa madaxaada ugu rugaysid ayaa gacantayda kugu tirsadaa kabacdi hal saac iyo bar sidaa adiga jeceshahay aa ka dhiganaysaa ana hadda marka waa marsanaa hal saaca ku hayna waan iska dhaqaa markaa saacaddaa fiirsa laba qaando olio liva ku dara aniga taadina waxaan ku darna hal iyo bar castor olio iyo basashi iyo tuuntii ukuntii wix dhammaasaana kusoo wada baxeen marka waa walaaqaysaa sidoo kulli iskaa dhexgalood iskaa dhexgala sidoo madaxayga iigu qoya aa rabaa marka kulligiis waa isku qasaysaa markaa isku qasta saasa u qasee ilaa ay ka dhammaato olioliivada midibkeeda dhan oo meeshaa ku tirtirmo kabacdi ayaa marsanee markaa marsad hal saaca ku hayne maasha allah waa ku shaleyne markaa tirta marines wixii waa kaasaa sidaasuu soo noqday kulligood saasoo noqday hadda marka waxaa sameynaani gacantayda ayaa aan tusina gacantayda saasaa madaxaada ku dheesa kulligiis meel kasta madaxaada sidaasaa ku dhehe saas bacdi hal saac kaamila saas ugu hayna markaa ugays horta basal iyo tuun laguma gaara castor oliona maasha allah ukunna waaba ogtihiinba waxay tahay geedka hadda ku dara lansiidna maasha allah waa fiican marka saasaa lafta saasaa dhee lafta saasaa ugu xogeysaa lafta marka wasalaamu calaykum waraxmatullah walaalay waxaan inga codsanaa qofti videogaas fiirsada like sharena ii saarto sidaa videoyadayda u aragtiin oo badan waxyaalo badan ayaan soo gelinaa insha allah haddana maas wejigina soo geliyaa rabaa waana sameynaa insha allah waana iintusinaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu